munaasabad lagu daahfurayay diyaaradda Royal Air oo ka mid noqonaysa diyaaradaha duulimaadyada cusub ka bilaabaya dalka ayaa lagu qabtay gigada diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Daahfurka diyaaradan cusub oo ay la timid shirkadda Royal Air ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maraya ku xigeenka garoonka diyaaradaha, maraya hay'adda duulista rayidka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyntii Cali Axmed Faarax oo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Royal Air ayaa ka warbixiyay ujeedka maanta ay u daahfureen diyaaradan cusub. Waxay noo tahay farxad gooni ah inaan nagala soo qayb gashaan munaasabadan. Waxaana ganacsato Soomaaliyeed oo waqti dheer ka soo shaqeynaysay qaybaha kala duwan ee duulimaadka. Maantana waxaan keenay shirkaddan cusub sidaa u jeedaan. Ilaahay kusku waxaan uga mahadcelinaynaa marayaha hay'adda duulista oo ah qofkii nagu dhiirigeliyey, maadaama dalkeenu inuu qaatay inuu diyaaradaha rajisgareeyo imkaaniyaadka adduunka laga heli lahaa kula tartami lahaana aan hayno. Sidaas darteed waxay nagu dhiirigelisay inaan diyaaradaha adduunka aan la soo galno heshiisyo iyadoo ah kiro iyo iyadoo ah inaan gadanaba. Marka anoo ku hadlaya magaca shirkadda Royal Air, farxad weyn inoo tahay maanta inay tahay maalinka noogu horreysay. Aad iyo aad aan uga mahadcelinaa munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Dhinaca kale, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan iyo Xasan Xaashi Maxamuud, gudoomiyaha midowga diyaaradaha Soomaaliya, iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay madasha ayaa bogaadiyay kusoo biirida Royal Air saaxada duulimaadyada dalka. Farxad ayay noo tahay inaan soo dhaweyno shirkadda diyaaradda cusub ee mulkiilayaashooda ay Soomaalidu yihiin ku soo biiray suuqa Soomaaliya. Mudane wasiir, bilahan dambe waayadii hore waxaa nagu soo badan jiray shirkado ay leeyihiin ama diyuurado ay leeyihiin ajnabi, laakiin kadib markii ay wasaaradda iyo hay'adda duulistu dhammaystireen shuruucdii aviationka oo aan awoodnay inaan taarga bixino oo aan awoodnay inaan laysan bixino, waxaa bilowday inay ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay iyagu diyuurada soo iibsadaan. Marka kororka aan hadda arkaynaa, shirkadii ajaanibtuna way sii yaraanayaan, shirkadaha Soomaalidu ay mulkiyadda u leeyihiin way soo kordhayaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay saaka in aan soo dhaweyno shirkadda Royal Air diyaaradda ay la yimaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo hay-adda iska iyo wasaaradda gaadiidka labadaba. Ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka daahfurka diyaaradda cusub oo aan leenahay ku soo biira suuqa. Waa loo baahan yahay suuqa in diyaarad badan la helo oo tartan badan uu ka dhaco. Bahda agensileyda waxaa faa'iido ugu jira ayaga markasta oo diyaaradu soo bataan. Waxay rajaynayaan qiimuhu inuu hoos ugu dhaco. Waxay rajaynayaan in commission diyaarad kasta oo cusub oo timaada in commissionka agensiyadu uu kordhiso. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Faarax, ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah maanta wixii ka dambeeya ay u howl bilaabi doonto diyaaradda Royal Air, isla markaasina ay ka mid noqon doonto diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo daahfurkan. Diyaaraddan cusub oo ku soo biirtay duulimaadka hawada dalka oo la yiraahdo Royal, run ahaantii waa arrin wanaagsan oo inuu bato tartanka diyaaradaha ama tartanka sektaradu meelaha lagu tartamo ganacsiga waa wax aad u muhiima. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo hirgelisayna waan ugu hambalyeynayna, waan u mahadcelinaynaa. Waxay ku tusaysaa hadba hor waddanku burburku soo maray sida looga soo kabanayo, inay badanayaan oo horumarku uu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii siyaadayo. Ila tahay diyaaraddii dhammaantii waa furan tahay falaadka ugu horreeya haddii ilaaha yiraahdo. Waa khayr baan idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli M-Pinka.